halkan waa gudaha magaalada dhuusamareebe caasimada dowlad goboleedka galmudug. Waxaa saaki ka bilowday bartamaha magaalada ololo lagu soo celinayo bilicda magaalada dhuusamareeb. waxaa ka qayb qaatay bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada oo hogaaminayo maayarka caasimada dhuusamareeb macalin nuur cilmi cabdulle. ololaha oo socday saacado badan ayaa waxaa gabagabadii hadal ka jeediyey ama warbaahinta la hadlay, waxauna faahfaahin ka bixiyey ololaha isxilqaam ee bilicda lagu soo celinayo magaalada dhuusamareeb. dhammaan reer galmudug oo dhan waxaan ka codsanaynaa, maadaama meeshan ay tahay indhihii galmudug, in nala ka gacan siiyo. annaguna hadda waxaan orod ugu jirnaa oo aan ayaantan hadda wadnaa inaan diyaarino meelihii godadkaas waaweyn laga qodi lahay, xayndaab lagu samayn lahay, dad loogu talagalayo inay waardiyeeyaan oo qashinka gubaan loogu diyaarin lahay. runtii xaafaduhu, gudiyaalka xaafaduhu si fiican bay uga howlgalaan barnaamijyadaas, laakiin qashinka haddii inta magaaladii laga soo qaado xooluhu meeshay daaqayaan ama xayndaabkii magaalada meeshuu ku dhammaanaya lagu daadiyo, waxba ka soo bixi maayaan. marka waxaan codsanaynaa in nala ka gacan siiyo cid kasta oo ku shaqaala iyo cid kasta oo awooda inay nadaafadda ay nagala qayb qaataan, saas waa codsanaynaa. haddii la waayana hadda hawsheeda waa ku jirnaa insha allah, waa isku tashan doonaa haddii alla yidhaahdo. laakiin waxaan leenahay inta caasimadaha kale loo qabto, caasimaddu way mudan tahay, yaan lala seexan xaqay leedahay ha loo soo gudbiyo. waxaan kaloon u caddaynayaa bulshada caasimadda in aan u diyaarinay gaadiidkii ka qaadi lahay, nadaafadda qashinka ka qaadi lahay oo nadaafadooda ka taxadari lahay, tiimkii u shaqayn lahay. waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan, gaariga xaafadaha iskale, gudiyaalka xaafadaha iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ayaa soo gaday, degmadaa gacanta ku haysa. daruur baa loogu dhiibay, dad u shaqeeya loo diyaariyey, wax kaloo shaqaho qabanaya ma jiraan oo aan dan guud ahayn. dantaas guud marka waxaa la rabaa mar nadaafaday noqonaysaa, mar dhismay noqonaysaa, mar waday noqonaysaa, mar bilicda oo qaab kale looga shaqaynaya ay noqonaysaa. hadba meeshii uu ka shaqaynayana horjoogayaalka ayaa maxaan ku irahdaa insha allahu idinku matalahayo gacanta wax uga haya. waxaan rabnaa marka ganacsatada, dadka ganacsatada ah oo dukaamada leh, kuwa maqaayadaha leh, qashinka inta lasoo qaado dukaanka hortiisa lagu daadinayo, maqaayadda wejigeeda lagu daadinayo, ma u dulqaadan doono? runtii dadku ma aha dad doqo ma ah, qof walba dantiisa wuu yaqaanaa. laakiin waxyaalihii ugu muhiimsanaa in laga doqonoobo ma rabno. marka hore waa u digaynaa qof mas-uul ah oo meherada u furan tahay inuu hortiisa qashin dhigo, maya ma u dulqaadanayno. marka labaad waxaan rabnaa insha allahu waxaan diyaarin doonaa qalabka loogu talagalay in caalamka qashinka lagu aruuriyo oo xarumaha macnaha gaarka xarumaha dhan la dhigo, qof walba qashinka si uu ugu shubo, kabacdina dowladda hoose iyo dadkii ugu talagaleen ay uga qaadaan. waxaan rabnaa marka in lala shaqeeyo tiyoomkaas loogu talagalay, jawaanno in qashinka lagu shubo annagaa idinka qaadaynay, jawaanku shuba iska cabeeya, afka ka xiriyo safuran annagaa kaa qaadaynay. ma ahane bacdan waxbaad kala baxday, shaati baad gaday, kartoonka waxbaad ka shubtay, laamigaha ku sideyn. jawaan ku shub, jawaanka markaad ku shubto hortaada soo dhig, laanta loogu talagalay iyo waaxda qaabilsan u sheeg, ama ayaga arkayo shaqadooda taa ayagaa kaa qaadahay. markaas waxay keenaysaa in laisla shaqeeyo. waxaan kaloo rabnaa bilicda caasimadda waxyaalaha halaynaya waxaa ka mid ah xoolaha lagu sii dhexdaayo oo kale, xoolaha lagu sii dhexdaaya dad baa iskale, mayl haddii gaari ow dardaro qof baa sheeganaya. waxaan rabnaa dadka xoolaha iskale inay xaraystaan, inay xafitaan, inay indhaxumada magaalada iyo iyaga mas-uuliyad darrada ay ku samaynayaan oo in laamiga baabuurta ku dardarta ah inay ka daayaan, waayo qofkan markuu xoolaha leeyahay xoolaha waa la xafitaa. ma aha qof musaafira inta gaari neef ariya ow dardaro in la yidhaha isteeshinka dacwaan ku qabaa, ma ahan. runtii arrimahaasna waa arrimo aan rabno in laga waantoobo haddii alla yidhaahdo, waa dhacdooyin aan loo dulqaadan doonin. qofkii idale inuu xaraysto, dadka maqaayadaha iskale oo barxadaha biyaha cabashadu ka imaanayso laleeyahay laamiga lagu daadinaana, de ma aha qofku inuu wejigiisa dhooqo mariyo ma isku quuro. qofka ganacsadaha wejigiisa waa halkee, waa fiyaalahaasaa ka horreeya. waa laamiga hadduu shala burbursanaay oo maanta adugu aad baktiga ku shubto, meeshiina aad rabto inaad ku noolaato ma kuu suurta gelayso. nadaafad xumadaha la iska ilaaliyo, gabdhaha biibitooyinka haysta, kuwa qaadka gada, kuwa maqaayadaha jooga, qashinka jawaanku shuba annagaa idinka qaadayna, wabillaahi calaykum. waxaa weeyaan ma rabno annaga, waxaa weeyaan shacabka kalsoonidiisaan ku shaqaynaa, kala dambaynta iyo nidaamkana in lagu shaqeeya la rabaa. waxaa kaloo intaa dheer tiimamka loogu talagalay inay nadaafadda ka shaqeeyaan waxay u howlgeli doonaan maalinle, usbuucle iyo bille. hadba siday u howlgelayaan waxaan rabaa in loola howlgalo shaqada midda maalinlaha oo xaafadaha laga soo qabanaya, in waxaa la rabaa gabar la arko gurigeeda jawaanka ka soo bixido, iridda ay soo dhigto, wiilashii gabdhihii loogu talagalay ka qaadahayo. midda usbuuclaha oo loogu talagalay meelaha bulshadu ku badan tahay oo magaalada dhexdeeda ah, in laga qabtana waxaa la rabaa
xilligeeda inta lagu xisaabtamo oo idaacadaha lala socdo oo ilitishinada lala socdo oo ogeysiisyada lala socdo kambeynka markuu kugu soo aado nadaafadda inaad qashinka banaanka iska soo dhigtid lana shaqaysid midka guud oo maamulka caasimaddu ka qayb galayo sidaan oo kale waxaan rabnaa asagana in gacan nagula siiyo gacansiinta waxaa ka mid a qashinkii in anta jawaan lagu shubo banaanka lasoo dhigo runtii annagaa iska qaadayna waxaad ogtihiin caalamka waxaa jira xaafadaha oo kale v yara laga qaada ayagaa wax lagu qabtaa haddaad labada dollar bixdo ee gaarigii dowladda ugu talagashay aad ku ogaatid jawaankaadi inuu qaaday ee aad ku ogaatid meel xaruntii loogu talagalay godkii loogu talagalay in la geeyey sidaanoo kalena la gubaayo horumar baad gaartay laakiin haddii dhikila $5 kaa qaato oo sharci darra ah haddana meel sharci darra ay geyso ridii saaka kuu soo sooftay ay daaqdo sunbaa gurigaadi kugu soo hoyanaysa taa waxaan rabnaa in laga waantoogo insha allah waxaa shaqayn doona ciidamada kontaroolada oo kontarooli doona gaari kastoo qashinka wada iyo meelaha la geynayo laamaha amnigaa shaqayn doona ilaahay idinkiisa u diyaarsan inay tiimamkan la shaqeeyaan waxaan leenahay gaari aan gaari baabuurta ugu talagashay dowladda hoose nadaafadda inay ka shaqeeyaan aan ahayn ma uu idmana mana qaadi kara inuu inta qashin qaado oo meel geeyo maxaan u soo tagnay halkan maxaan u nimid labadii gaari oo halkan la keeno iska rogayaalka inaan xaqiijino in qashinkoodii la gubay halka jawaanoo lasoo qaadana xaqiijin u baahan yahay oo waxaan kaloo rabnaa dadka ayagu hantida haysta sida qaldan ay uga baxayso walaalayaal waxaan leenahay si qurxan hain kaga baxdo si qurxan hain kaga baxdo sababto ay tahay jadwalkaan la sameeyey adiga danbaa kugu jirta gurigaadi adoo joogaa lagu shaqaynayaa $20 meesha kaaga bixi lahayna $2 baa kaaga baxaysa runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan bulshada caasimadda haweenka dhallinyarada odayaalka culimaudiinka oo aan gacan nagu siinaya howlaha danta guud waxaan leenahay caasimaddu waa caasimaddii cid kastoo ku nool ama ku dhalatana xil gaaraha ka saaran qofuu qofna ha ku hadlaynin qofuu qofna ha ku dacaayadaynin qofuu qofna ha kula dagaalin gurigaada hortiisa waxa yaala alaal rabaa inaad gacanta ula tagto annaguna kugu gacansiinayna wabilahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu guud ahaan gobollada soomaaliya waxaa ka bilowday roobka deerta magaalada dhuuso mareebe caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa laga bilaabay oo loo lagu soo celinayo bilicda magaalada maxamed tawane ciilaaw wararka muuqaal baahiya star dhuuso mareebe